kooxda kubadda cagta Barcelona iyo kabtankeeda Lionel Messi ayaa gool ku furtay horyaalka Spain ee La Liga kulan ay la ciyaareen kooxda Deportivo Alaves 3 gool ibra ay ku dhamaatay ciyaartaas 2 kamida goolasha Messi ayaa dhaliyay oo mid kamida Bolsion ahaa goolka saddexaadna waxaa dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Philip Coutinho oo ciyaarta bedel ku soo galay hadaba warbixintan waxay ka hadlaysaa waxyaabihii laga bartay kulankaas ee laga soo calaamadeeyay guusha ugu horeysa Barcelona horyaalka Spain ee La Liga xilli ciyaareedkan qaraax tiyo bayad kala socotaan fadlan subscribe la channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee kubada cagta Messi noqday ciyaariyankii ugu horeeyay ee 15 xilli ciyaareed oo xiriira gool dhaliya qarnigan 22aad horyaalkiisa 385 gool ayuu dhaliyay Lionel Messi Barcelona ayaa 6000 oo gool dhalisay La Liga taariikhda taasoo ka dhigan in 6.4%kiiba goolasha ay Barcelona dhalisay uu Messi ku lug lahaa ama isaga uu dhaliyay kooxda kubada cagta Barcelona ayaa noqotay kooxda labaad ee horyaalka Spain ee La Liga 6000 oo gool dhalisa waxaa ka horeysa Real Madrid oo 6042 gool ka dhalisay horyaalka Spain ee La Liga Barcelona 6000 ee gool ay ka dhalisay horyaalka La Liga marxaladahan ay soo mareen goolka koowaad ee Barcelona La Liga waxaa dhaliyay Manuel Barrera 1929kii goolka kumaad ee Barcelona La Liga waxaa dhaliyay Marcos Oriola 1920kii goolka laba kumaad ee Barcelona waxaa dhaliyay Pedro Tomas Zabala 1964kii goolka saddex kumaad ee Barcelona waxaa dhaliyay Quini 1982kii goolka afar kumaad ee Barcelona waxaa dhaliyay Guillermo Omar 1996kii goolka shan kumaad Barcelona waxaa dhaliyay Lionel Messi 2009kii goolka lix kumaad ee Barcelona waxaa dhaliyay Isla Messi 2018 ama kulankii xalay ayuu dhaliyay xaqiiqooyinka kale ee laga diiban galiyay guusha ee Barcelona gaartay waxaa kamida ciyaartoyda ku lug lahaatay kunka gool ee u dhaxeeya 5000 ilaa iyo 6000 laga soo bilaabo 2009kii ilaa iyo hadda waxaa ku lug lahaa Messi oo 126 caawinaad sameeyay Luis Suarez oo 15 caawinaad sameeyay Dani Alves oo 15 caawinaad sameeyay Xavi Hernandez oo 15 caawinaad sameeyay iyo Andres Iniesta oo 12 caawinaad sameeyay tan iyo 2009kii ciyaartoyda Barcelona goolasha ugu badan dhaliyeen kuna lug lahaa kunka gool ee Barcelona waxaa kamid ah Lionel Messi oo 336 gool dhaliyay Luis Suarez oo 110 gool dhaliyay Neymar oo 68 gool dhaliyay Pedro oo 108 gool dhaliyay Alexis Sanchez oo 39 gool dhaliyay David Villa oo 33 gool dhaliyay iyo Fabregas oo 28 gool dhaliyay